qallimadan oo loogu talagalay faruuranka iyo dabxanaga ayaa waxa ka faa'iideystay 221 ruux oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka loogu talagalay qallimada noocan oo kale ah kuwaasi oo ka yimid gobollo ka mid ah dalka hawshan oo lagu sameeyay isbitaalka takhasusiga ah ee Kalkaal waxa fuliyay hay'adda Kalkaal oo garab ka helaysa hay'adaha Belarus iyo Ismail Train kuwaasi oo sidoo kale bixiyay qarashaadka ay ku soo safreen qaar ka mid ah bukaanada oo ka yimid gobollo ka fog Muqdisho mas'uuliyiinta ku hadlayay magaca hay'adaha Belarus iyo Ismail Train ayaa warbaahinta u sheegay in lagu guuleystay qallimadii la sameeyay oo si wanaagsan loogu adeegay dadka danyarta ah ee daweynta u soo doontay isbitaalka Kalkaal gudoomiyaha hay'adda Kalkaal ahna agaasimaha isbitaalka Kalkaal Dr. Abdul Qadir Faatax Haaji ayaa sheegay in hawshan ay bilaabeen kuwdii bishan isla markaana ay u tahay markii afaraad oo adeeg noocan ah si bilaash ah ugu sameeyaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u sameeynay 121 qof oo hadii aan statistics aan u sheegno 121 qof oo dadka u sameeynay umarka markii la yiraado caruurta yar ku jiraan waxaan sameeynay 44 qof oo ragga markii la yiraado waxaan sameeynay 77 qof oo daada caruurta markaan fiirino way hal bil ilaa shan bilood shan sano waxaan u sameeynay 10 qof oo shan sano ilaa 10 sano waxaan u sameeynay maxalla 18 qof oo 11 sano ilaa 18 sano waxaan u sameeynay 23 qof oo dadka waaweyn waxaan u sameeynay 3 qof oo dadmiina suuxa isku noqonaysaa totalka 121 meelaha ay ka yimaadeen waxay u badeen gobolka Banaadir boqolkiiba lixdan ka badan boqolkiiba lixdan waxaan u sameeyay gobolka Banaadir waxay ka yimaadeen Galgaduud state 10 shabeellada dhexe shabeellada hoose Hiiraan Bardheere iyo Laascaano iyo qaybaha kale ugu badan ay ka yimaadeen dadku qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay qallimada faruuranka iyo dhabxanaga ayaa tilmaamay in Kalkaal Foundation oo lacag la'aan hawshan ugu qabatay ay sidoo kale ka bixisay qarashaadka ay ku soo gaareen magaalada Muqdisho naxwe Cumar Yuusuf yes Galgaduud yaraan Albuura ka imaad gabarana la talay ay ku mahadsan yihiin Kalkaal magacaygu Bishaar Maxamed Hassan waaye alxamdulillaah bay dhawaan ka imaaday safar oo lacag la'aan ah soo garay ee lacagtu waa laga soo dhiibay isbitaalka Kalkaal la keenay saddex unug ah la igu qalay oo lacag la'aan ah alxamdulillaah aad iyo aad u faraxsanahay ilmaha daadoodu waa soo caayin jireen hadda alxamdulillaah aad iyo aad u faraxsanahay nako caafimaad qabna ilmihii oo caafimaad ay qabaan alxamdulillaah Muhiiddiin Macalin Cabdulla.